warka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa si weyn looga soo horjeesaday guddiga farsamada iyo dhisidda galmudug ee dhowaan la magacaabay guddigan waxaa soo magacaawday maalmo ka hor wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliya waxaana la sheegay in qaladaad ay ku jireen qaabka loo maray magacaabidda sheekh maxamed shaakir iyo ahlu sunnadii galmudug ku biirta waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan qaabka loo maray oo ay ku tilmaameen mid aan sax ahayn magacaabidda guddiga ay magacaawday dowladda federaalk ee soomaaliya waxa uu baal marsan yahay heshiiskii dhaxalgalka ahaa ee dhex maray dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka galmudug ee ahlu sunna waljamaaca ee taariikhdiisu ahayd heshiiskaa 3-dii bishii 7-aad 2019 wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu qayb ka ahaa heshiiskaas intaas kadib waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa dhismaha galmudug iyo wanaaggeeda inaanan aqoonsanayn guddiga ay magacaawday dowladda dhexe ee soomaaliya maadaama uu hareer marsan yahay ayaa lagu yiri dastuurka federaalka kan dowlad goboleedka galmudug iyo weliba heshiiskii labada dhinac waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee soomaaliya ayuu yiri sheekh shaakir inaysan sabab u noqon qalalaase siyaasadeed iyo mid kale fogaansho oo galmudug dib ugu laabato xaalka siyaasadeed ee galmudug ayaana hadda u muuqda mid sii cakirmaya dhinaca kalena qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha galmudug ayaa iyaguna soo saaray war ay kaga hadlayaan arrintaasi cabdiraxmaan xuseen odawaa iyo weliba kamaal xasan guutaale ayaa labaduba waxa ay shaaca ka dhigeen inaysan aqoonsanayn guddigii farsamada iyaga oo ku tilmaamay in nidaamka loo maray dowladda federaalka ay ku qaldanayd keliya madaxda dowladda iyo weliba waxay sheegeen in xubno ololo u ah murashaxiinta qaar sida axmed qoorqoor iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda soomaaliya inay ku jireen kuwa la doonayo in maamul dhisidda ay kala qayb noqdaan sidaas la ajligeedna ay qaadaceen xukuumadda soomaaliya ayaa culays ballaaran ay ka wajihi doontaa siyaasadda galmudug iyo doorashada loo madlan yahay